abasha xoogan ayaa waxa ay ka soo yareysa qoysaska barakacayaasha ee ay guryahooda biyaha ugu galeen ee ku dhaqan xariyaha dadka soo barakacay ee magaalada baladweyne sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyaha yaga cusmaan aadan carays qoyskii ka barakacay gudahan magaalada baladweyne caruurta gobolka hiiran ayaa waxa ay ku dacdaraysan yihiin duleedka magaalada baladweyne kuwaas oo ka sugaya hay-adaha ka howlgala gobolka hiiran hiciddii wax tari karta inay gudmad ballaaran ay u fidiyaan qaar ka tirsan qoyskan oo iyaga ka soo jeeda dadka danyarta ayaan la kulmay waxayna ii sheegeen inay xilligan ay go'doon ku yihiin duleedka magaalada baladweyne ayna ka sugayaan cid walba oo wax tari karta inay gurmad ballaaran u fidiyaan samafalka in ay si gaar ahaan loo soo jaleecaan dowlada buuluqoraxna oo ku jirno ardaynii ilmahayni si maartaaga qaabdarro ugu nool meeshaas oo biyo ayna soo bixiyeen oo aan ceel jaallana aan gaari karin taban aan ku gaarina aan lahayn marka waxaan ilaahay intaa laga helaa maarta ka rajaynaynaa inay meesha aan fadhinno walaalahayna ay nagu soo taageeraan wix allaal waxay noo heli karaan inuu awaada inoogu keenaan waxyaabaa codsanaysaan maxaa ka mid ah waxaa ka mid a waxyaalahaan codsanayno bac seen sisinyeri sandarwa loo yaqaano raashiin hataba u baahana dad xuu ku nool baan ahay nicnicyaha inay wax iska raacaan biyaha iskaga raacaan iskaga uran ilaa waal biyo aan ku cabnay sida jirigaamanka labaatayaasha loo yaqaano waxyaalahaasoo dhan waa u baahannahay qorax la leeyahay waxaan u baahannahay gargaar degdeg aan u baahannahay biyo aan kasoo baxnay meeshan mutaabalkaan dhex taaganahay meelaan u baxna ma naqaano meelaan aadna ma naqaano ummad aan socon karin ama naafale ama agoonle ama curyaan ahaan wadana walaalayaalow meesha muslimkaas aad ma aadi karna gargaarka waxaan ka codsanaynaa walaalahayna hay-adaha muslimka oo muslimka gargaaraya inay dacashaan gargaarkana loogu daro oo maanta arka gargaar degdega naloo keeno naloo keena bacyaal naloo keena raashiin naloo keena waxaan ku nacfin oo maanta maartaa ilmihii iyo ciyaalihii iyo aan aradi ku noolaysanaa u baahannahay saas baan idinku codsanaynaa walaahi waxyaalahaan codsanayna waxaa ka mid ah sida bacda weliba roobkana dul taagan iyo sandarwo waxaasaan aada ugu baacanay meesha hataa waxaa ka dhalatay wax la yidhaaho khaneeca ka dhalatay xale ilmaha khaneeco wax la yidhaaha maanta allaayso biyaha hadda kulley annaga meel aan ka marnamaba hayna hataa tabar ceel jaal aan ku gaarno ma hayno gaargacan ma haysano gaardameer ma haysano booru ma haysano ninkii hataa ceel jaari gaaro ilmaha biyaha ka baxsadaa wax weyn u tahaa meel aan ku baxna hataa ma hayno ugu dambeyntii hay-adaha iyo maamulka gobolka ummadda go-toonka oo meesha ku jirta in laga soo gaaro wax allaal wixii loo qaban karo loo qabto aan ugu baaqayn qoysaskan ayaa ku hoyday guryo cooshada ka samaysan aan celin karin cadceedda iyo qabowga jir habeenkii soo ay ka sugayaan cid walba wax tari karta inay gurmad ballaaran ay u fidiyaan gaaro xilli roobaadka dayrta ama gug ayaa waxaa magaalada baladweyne ka dhaca fatahaadda biyaha wabiga shabeelle taasoo saameyn ballaaran ku yeelata dadka danyarta oo iyaga ay dhibaatooyin kala duwan ee dhanka nolosha muddooyinkii dambe la daaldhacayay naadan carays t v-ga caalamiga somali channel baladweyne